بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهي سومالية ميل كاستو أو أجوكتين وولاشين صفية فارح باندي أو إذن سلاميسا ما شاء الله تبارك الله آد بهرت إذن سلامة دمانتين سون الدوادة هدي حد آد كجرتاني هدي أقضال كفير سندونتان أم ولا لها كله أو شير غرين دون إن شاء الله دتك كله سي غارسين دونا وحان ربا وحي يرا وصوه قل اكسبيرينس ايجا طبق مانتي واللي ايجو دورت مسايدك اكتين عن كحد لاي واللي ايجو يرا انا والدين تلاحظ لو اي الما عركت الما هاتين كالاحظ لو الما هاتين ايجا اي حتا وحا كجلو كوير يرا مركو وحان ربا وحي يرا هورتا اكسبيرينس ايجا هورتا كو انتان طبق وحان انو كسو قوري responsibility مسوليد مسوليد انتان كهالو وحان ربا وحي يرا انا يعني كهالو اكسبيرينس ايجا مانتي الحمد لله ما شاء الله ميكسو اها والسكو جري يعني طبق وحان كو ديليفر جري انجليش احان افسو مالكم الديليفر جرينينين waxaa jooga hooyooyin tir badan oo joogay waxa yimaada dad kale oo ajnabi ah ilmo waxa jooga teenager ah waxa jooga kuwa ka bilaawda age ka 11 ma sha Allah experience-igeyga marka waxaan ka hadlay in aan aad u taabanayni aniga gabadha kale oo ila shaqeysa oo aad iyo aad i caawiso oo maareeyti subhanallah ilaahay khayr hasiyo oo i garab taagan waxaan labadeenaba taabanay laba waxa ka hadlaynay wax ayadu waxay taabatay self confidence ka hadlaysay yaani mas in qofku uu kalsooni u baahan yahay ee more likely ka hadashay ana waxaan ka hadlay parentigana maareeyta waalidinta limit ka isgelinay oo ah inaad waxba qabsan karin inaad waxba sameyn karin in yaani uu noqdo waxa kaliya Allah ku abuuro Allah subhanahu wa ta'ala masuuliyad ku saaray masuuliyadiisi hadii ka waran aad dhanki adiga aw naftaada wax u barnad oo ilmahaaga asii bar lahayd oo adiga xoog yaani iska saartay dushi ah oo aad tirmo sameyn laakiin waxa mu xoog asiinay in kalsoonida hadii kalsoonidaada ay maasha Allah tahay in aadan limit aadan isgelinayn nafsada soo hadaan u soo laabta topiga meesha ku soo qoray topigaas oo ah masuuliyadda masuuliyadda waa muhiim masuuliyadda in ilmaha yar kala baro masuuliyadda dadka waaweyn ka hadlayo dadka waaweyn waa ogaahay anagoo jiifno masuuliyadda ilaahay uu nasaaray oo u jeedna aan ka jiifno qof walba wuxuu ka doortaa social media wuxuu ka doortaan dadka waxyaalaan waxba anfaceen oo nafsadooda u fiicneen laakiin waxaan ka hadlaa ilmaha wax yar aan rabaa inaan idin la qaybsado tips ah tips kaasna oo ku caawin kara adiga nafsadaada ilmahaaga hada ku sameysidna ay ku sahlanaanayaan ilmahaana goorma HK ku bilaawna masuuliyad goorma ku bilaawda cunugaad inaad dhahdo waxa ka rabaa lesson naftaada masuula ka tahay waxa cunaysid masuula ka tahay waxa kor u soo qaadid oo xiritid oo dhulka adigta inaad qaadid waay ilmahaaga ma barta in ay clean up inay kabaha markii iska siiban iskuulka ka yimaadaan cunuga uu gacanta ku qaado meesha loogu talagalay u saar ma ahan aniga kuma lihi cunuga ku shaqey laakiin cunuga mas'uuliyad wuxuu qunqanaya oo asaga responsible iska noqdo oo asaga intu isfiiri u dhaho aniga mas'uul isaaran waay sababtoo iskuulka waa laga baraa mas'uul iskuulka waxaa laga baraa boxka qalinka pencilka laga soo bixi box right ah lagu rida box kale inta ah buuga maanta ah akhrisatay oo guriga u qaadatay cunuga asagoo nidaam leh intu iskuulka u keeno oo meesha u saaraa maxaa dhacay because iskuulka waxay bareen in cunugaas uu mas'uul ka noqdo wixii uu iskuulka ka qaato inuu ku soo celiyo iskuulka dhexdiisa wixii uu ku sameeyo inuu mas'uul ka noqdo laakiin waalidiinta gurigaaga cunugaaga ku bari karta inuu mas'uul noqdo guriga asagoo joogo it doesn't hooyo xun ka ma dhigin hooyadu waxa u aqali badan cunugeeda barta inuu kabihiisa xareeyo meesha loogu talagalay dhigo in dharkiisa uu boxka ku rito oo dhaqniinka geysan karo in uu mas'uul ka noqdo oo asaga quraacdiisa gacanta ku sameysan karo waxa aniga hadaan daacad ka hadlo waalidiin tira badan contact ila soo sameeyay oo dhahay ilmahayga aniga ruudka ka dhumiyay oo ah in aan cuntada ku bilaabo afka inaan u galgaliyo ilaa xogaa ka soo runaadaan aan kala saarno jacayl ilmaha jacayl umuji jacaylow hooyo ahay laakiin cunugaaga ha ka dhigin cunug aan bari waxba qabsan karin cunug aan bari waxba nafsidiisa u sameysan karin mas'uuliyadda koowaad aad ku baraysa guriga waxay tahay kow waxaad bartaa in every single thing aad u diraysid aad fahansiisid why cunugaas uu sameynayo kow ha dhihin go waxaan sameeyaa waxaad tiraahdaa waxaan sameeyaan ku leeyahay do you know waxaan aan ku diraayo waxay yihiin cunuga talk toy ma ahan meel fadhiyo waa cunug caqli leh
لحظة وحتى لذا ما أنت وحنكربة إن قل كاج لس لس إكسامبو المه اللي يزني ما سوقش مركتين إج نخضان وها يا أني 15 يقوين الحمد لله رب العالمين 14 كحجو 13 كحجو 11 يقحجو درعد نخض ما شاء الله وح يقحي 8 years old I can understand age والبمركي تجايان age كي مرايان إيه هذا الكي عن إنه بلابان إن والد كchallenge كسميان مرك أز والد محل يجربا I have to be clever enough إنه عنو قول بليفل كيس اللي قاعدي كرو ليفل كيس ألس عن كرو وأن فهمي كرو عنو قاس مركو أو بلاو إنو ورك يوسو عليو مركو أو بلاو إن وريسبونسبل كيسي وإساق وصارنا إنو دب أغن نقنعي مركو محال إغربا إنو كو قيليو وامايا because yesterday child أها أني إنو فسديد عنو قاس وحو سيدو exactly سمينا يسمين جري it doesn't mean عنو قان إنو سنروت كاس مرين مكوري سيد هدي أنا صومرين وحن وحلقة هلا كورنينك يعني ابن آذنك وأنا استيج صومرتيد استيج المني ما وحلي هذا نيرونك إله إنه وتلقى المسك هذا اسم ولد ديار هن عنو جس عقلي كلاجو أن وأسوي يسكو علي أصلا الحين لكن والد كأوله والد هدانا مركم حنا الجربة إن أن إهن عنو جا مسؤول ما أهن ولي ويري هاي وأني جو حقوق قبته تاس خلاص واي إن أتلاد أوكي عنو جان guriga travelu ku yahay safar inuu iga sahay qaato sahaydas uu qaato oo gurigiisa bari la tago oo asagii uu anfici karo oo asagii meel ku mari karo waa inaa taas ku fakirno oo ilmaheena aan barno masuul ina ka dhigno in uu accountable cunugeena ilmaheena aan barno wax afkooda soo galaayo agaarkoodu waxay ka maqlaayaan banaanka ay ka maqlaa asxaabta wixii soo galaayo ayaga nafsadooda ka baxayo inay masuul ka noqdaan maxaa ku bari kartaa waalidka inuu ilmihiisa la fariisto inuu noqdo open minded ilmihi uu dhageysto marka cunuga joor u diraysin daa dhaysid shaqadaana raba inaa qabatid waxaan ka raba ha ugu dirin shaqo naceeb aan cunuga naceeb ku sii qaadaya hadaa tiraad wariyaha go to your room clean your room qolkaaga soo hagaaji kan soo hagaaji kan samayn wax shaqeynay ma ahan anigaa ay ma soo shaqeyn يعني إنه كوقيلي أنه والد وحنك إما the strict parent حنك إما the do no the only way كو شقيناه وتحسنا هدين نقلت أكلك تيد وعادن كفير سن عنق إن أترى ده سرير أذيع سحده بركين تان أذا كو سحده در كان أذيع أسكله عنق إنه فانسي سيد واي إن هو فهمه محلو يرى ذا بيبي عشان مركي عشان بنفتك كوجرو أو ولي بملك استلقى فيري إنه لحد شيد ina acknowledge min ku sameysid because wax walba way qaadanayaan but they can't ma ku soo jawaabi karaan laakiin cunuga waa cunug weyn la hadal acknowledge min waxa tirada waxaan aan ku diraayo do you know reason ka ku diraayo maxay taa waxaan ku diraayo cunuga jawaabta asiga kasu hadagdagin hadhiin cunugi ho waad aamusan tahay damaata ima jawaabaysid oo ma taqaanid don't run to conclusion inta kaliya anaga dadkeena Soomaalida sabar ma lihiin ilmaha ina sabar u lahaatid way sababtoo ah waxaan training way training marka ilmuhu sameeyaysid cunug waalid kastaba waxa ogaataa macallin ina taa training ilmihiisa ku hayo ilmihi training ku sameeynaayo laakiin adiga laga rabaa ina dulqaadkaaga badan yahay soo anuu idinku soo dheeraan aad ba u mahadsantihiin waxaan idinku soo galay ina idin la wadaago yaani wixii waana ah oo aniga waalid ahaan aan isku waaniyo aniga waalid ahaan aan u baahanahay nafsadeeda in aan maareeyo implement ka dhigo in aan saxo waana ogtihiin Allah subhanahu wa ta'ala ulada wuu nasiye wuxuu noo siiyay in yaani Allah anagu arsaaq inta aan haysan Ilaah subhanahu wa ta'ala hasiyo laakiin wuxuu noo yihiin bari test Ilaah maareeyo wuxuu nagu noqonayaan maareeyo imtixaan لكن امتحانك وإن الله قلبك نفيرنا يا وحوقي هاي بودن كست جوك حتى كودت كأدهان أوكي أدين كأجرد المدة ما قال جوك المدة ما أنا وحنا إلى نو الله قلبك ودال هذا المهاجة هدي أنت كران كأجا كودي وأسوس كودي إن النقطة إلما مسلمة إلما دينت إسلامك كودي إلما أيج مسؤول إسكا إلما أنا بنانك لجيدا مسؤولية دودنا أعد سحديد وأبرت قابك مسؤولية ونقول لهاين وأذيع والد كأنا كلاسس أقعدتيد وكو كردني سد علم هذا وحأوجت المهاجة نعاون كرتيد المه بنانك جوجن المهاجة سي عاون كران صوبته المهاجة هدي هذا توبرين فارس قادناين فيروس كي قاتا علمي بنانكي وجود بنايا ايغن وي كسو قادان كوي بنانكي غورغي كو كينن كوي كلو ير يرا او غورغي كو جوغا فيروس كي كاغارا ماركو حاد ديلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاكم الله خيرا يعني تايم كي او ديغستين السلام عليكم